فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجود. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. bisha badankeygii maalmaheygii oo dhan way tageen. waxaa insha allahu tacaala inoo bilaabanaya caawa tobankii dambe ee u fadli badnaa bishan Ramadaan, alcashru alawaakhiru min shahri Ramadaan ayaa insha allahu tacaala inoo bilaabanaya. waa tobankii markaa qaaliga ahaa, waa tobankii barakaysnaa, waa tobankii nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam haw aad ugu dadaali jiray. caaisha waxay leedahay radia allahu canha, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaabay tiri caaisha, yajtahidu fi lcashri alawaakhir, kii ku dadaala tobanka dambe ee bisha Ramadaan, maa laa yajtahidu fii gayri, si ahuna ugu dadaalin inta kale. xadiis kale oo muttafaqun calayhi waxay leedahay caaisha radia allahu canha, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray bay tiri caaisha, idaa dakhala alcashru, tobanku markuu soo galo, waa tobanka dambe ee bisha Ramadaan, wuxuu samayni jiray waxyaalaha soo socda. shadda almi'zar, guntiga ayuu adkaysan jiray, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray. kinaaya can ijtihaadihi fi lcibaada, cibaadaduu ku dadaali jiray, uu labanlaabi jiray. shadda almi'zar wa axyaa leyla, habeenkii uu noolayni jiray, habeenkii ma siixan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe. labaatanka hore ee bisha Ramadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxna waa ka seexan jiray, waxna uu cibaadaysan jiray, laakiin tobanka dambe nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam ma seexan jirin, maca maa gufira lahu min denbi maa taqadama wamaa ta'ahar. shadda almi'zar wa axyaa leylah, wuxuu kalou samayni jiray wa ayqada ahla, xaaskiisana uu toosini jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, cibaadada ayuu la wadaagi jiray. idan ayuha alikhwa, tobanka dambe ee bisha Ramadaan waa toban aad u fadli badan. waa tobankii uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida axaadiista nebigu badankoogu tilmaamayaan, waxaa ku jira habeen ka khayr badan min 1000 shahr. waa tobankii nebigu ku tilmaamay inay ku jirto leylatulqadrigu, habeenkii markaa ka fadli badnaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejiyey, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaan soo dejinnay kitaabkan qur-aanka ah habeen markaas sharaf u saaxiiba. wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaad ka taqaanaa, maxaad ka ogtahay habeenkaas? habeenka leylatulqadriga ah, leylatulqadri khayrun min 1000 shahr. allah wuxuu leeyahay waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, taqriiban 83 sano iyo bilo. khayrun min 1000 shahr. tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, waxaa soo degta habeenka malaa'igta ilaahay iyo alruux almalaku ljibriil, fiihaa biidni rabbihim, maxay ku soo degayaan barakay wataan, khayr fara badan bay wataan. tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiihaa biidni rabbihim min kulli amrin, waxay la soo degayaan arrin walba. waa tobanka ilaahay subxaanahu wa tacaala, tobankan dambe habeenka leylatulqadriga waa habeenka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukmiyo cala asaxiixi sanadka soo socda wixii dhici lahaa ee malaa'igta loo dhiibo.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربه من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله سبحانه وتعالى سورة الدخان حكولي حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه وحن سود الجن كتاب كقرآن في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. حبين بركيسا من سود الجن بي الله عليه. حبين بركيسا أيان سود الجن. حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. وهبين لك السار أر والبه أو مركا حكمة صاحبة. وهبين كي مركا إلهي سبحانه وتعالى هو أوامرته يوحي دعي لها سندك هو ملائكة أديبه. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. إذن أيها الإخوة طبعا كاسماءها طبعا مركا قفك مسلم كا هو موغادو وطبعا لو باهي إنو كد دالو وطبعا لو باهي عبادة إلهي سبحانه وتعالى إنو مركا هو لبن لابو ويهبينك ليلة القدر جو وحي كجرتا طبعا كان دنبئ بشهر رمضان في الوتر waxay ku jirtaa tiradiisa dhiman 22 23 25 iyo 27 على الصحيح way guurguurtaa habeen sanad waxa laga yaabaa inay ku dhacdo 22 sanad waxa laga yaabaa inay ku dhacdo 27 بعض الناس waxay u maleeyaan في 27 بس inay ku jirto على الصحيح habeenka laylatul qadrigu نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجود